wasiirka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo ahmiyadda siinaya doorka horumarineed ee wasaaraddu ugu jirto dib u habeynta magaalooyinka dalka ayaa maanta waxa uu wasiirku kormeer ku soo maray halka uu marayo qorshaha horumarinta magaalada ee master plan-ka ee wasaaraddu ka wada gobolka Gabiley isla markaasina gabagabada ku dhow waxaana kormeerkani wasiirka ku helinayay barsaab ku-xigeenka gobolka maayarka magaalada ku-xigeenkiisa golaha deegaanka Gabiley isuduwa wasaaradda howlaha guud iyo injineerada wasaaradda oo xilligani wasaaraddu ay qorshaha horumarintani FRTG ee magaalada Gabiley ee minaalka kiiloomitir laga sameeyay ay ka samaysay in ka badan 250 wado oo kala duwan oo iskaga kala gooshaya hareeraha magaalada iyo isla gudaha magaalada oo loo diyaariyay maritaan degsiimo iyo fiditaan isla markaasina xilligani fududeeyay isu socodkii gudaha magaalada Gabiley iyo hareeraha magaalada waana qorshayaasha xilligani wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guryeynta Somaliland ay ugu tala gasheen magaalada Gabiley ay tusaale u noqoto magaalooyinka kale ee dalka ee aan laga fulin wali master plan-ka sidoo kale wasaaradda howlaha guud ayaa ku howlan qorshaha labaad ee dib u habeynta gudaha magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley ee la baneynayo meheradaha iyo sanduuqyada soo galay gudaha magaalada Gabiley oo maalimaha soo socda wasaaraddu ka bilaabi doonto gudaha gobolka Gabiley sida uu sheegay wasiirka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi waxa halkaasi ka hadlay Cabdi Cali Cilmi isuduwa wasaaradda howlaha guud ee gobolka Gabiley iyo agaasimaha waaxda dhulka iyo guryeynta ee wasaaradda Injineer Maal oo faahfaahiyalka u marayo qorshe wadooyinkaanu sameeyno waa 250 inta xagaa ka soo jeeda marka bari iyo koonfurta la isku daro waa dhowr iyo 30 wado inta kalena waa xagan wadadaas imika wata darkisan mudane wasiir mudane gudoomiye mudane maayar tacabkaasi wuxuu ku yimid xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka maadaama ay maanta wadooyin la wada mareeyeen oo dadkii anfacaya oo durba faa'iidadeedii la arkay oo bajaajtii iyo wixii suuqiyo fara badan ay soo kordhiyeen waxa kaliya inuu baahanay waxa weeyaan saaka waxaynu kormeer ku soo maray sida la socoteen jiha kasta oo ka mid ah wadooyinkii master plan-ka oo gabagaba ku dhow casayntoodii waxa inoo harsan qaybtan imika aynu taagannahay oo iyadana aynu iskugu dari doono bulldozer iyo graderba maadaama ay tahay ka duwan tahay meelaha kale oo ay buur tahay soo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi ee bixiya kharashka ku baxaya qorshaha horumarinta magaalada ee master plan-ka iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka saaka halkan waxa kormeer inoogu yimi wasiirkii wasaaradda howlaha guud oo indhaynayay hawshii ballaarnayd ee magaalada Gabiley ay ka waday wasaaradda howlaha guud ee master plan-ka oo runtii kamid ahayd mashaariicii aan gol ahaan qorshaysanay 2019 in magaalada Gabiley ka fulaan oo saaka warqabtaan aanu runtii budgetkayga aanu daboolay wasaaradana aanu aad iyo aad uga mahad celiyayno sida xilkasnimada leh ay hawshaasi u fulisay iyadoo sida isuduwi inoo sheegayay 250 wado oo toogu yarina 1 kiiloomitir tahay taw dheerna 5 kiiloomitir tahay ayaa imika 1 kiiloomitir ka la qorsheynayay inooga fulay waa wax aad iyo aad loogu farxo waana waxaynu doonaynay oo magaalada inta inoo harsan ee aan dhismin in iyadoo qorshaysan magaaladu ku fiday qorshaheenu ahaa marka aad iyo aad baa runtii wasiir shaqo wacan baa halka ka dhacday sidoo kale wasaaradda waxaan uga mahad celinaynaa hawsha ay wasaaraddu gudaha magaalada ka fulin doonto waxna waa dibadda magaalada oo waa hawsha imika gabagabada ku dhow suurtageliyay mashruucan aadka u qiimaha badan leh aynu maanta soo kormeeray wasiirku kormeerka inoogu yimid iyo mashaariicdii kale ee ka horeysay ee gobolka ka fushay sida degmada Wajaale as'aadka wasiir aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa muddadii aad xilka haysay howlaha muhiimka ah ee gobol ahaan gobolkan Gabiley runtii ay wasaaradda howlaha guud iyo gobolka oo iskaashanaya ay ka fuliyeen mashruuc aad u qiimo badan weeye markii hore maynaan haynin dhul xataa aynu dawlad ahaan ku xisaabtano gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud injineer Cabdirashiid Ducaale Qambi oo ku dheeraaday muhiimadda wasaaradda iyo gobolka u leeyahay horumarinta qorshahani halkan kormeerkii maanta ka muuqata in dadaal weyn ku dhacay dadaalkaas oo ay geysteen golaha deegaanka dadweynaha Gabiley waanu mahadnaqayo iyo maamulka guud ahaan waxa gabagaba ah wadooyinkii magaalada hareeraheeda ahaa si aad arkayseen beeraha ku yaala dhulka la qorsheeyay dhexdeeda oo 1 kiiloomitir dhexdeeda ku yaala in dadkii lahaa ay
u fududeeyaan jineerada howlaha guud oo u tagaan goobaha ay joogaan. waxaan kale oo halkan ka sheegayaa oo keliya in ama berrito ama saa dambe ugu dambayn saa dambe magaalada gudaheeda la calaamadinayo gebig ahaanna aanu dhammaystiray meelihii la calaamadinayey aragtidoodii. wayaala xaaji telefishinka qaranka Gabiley.